hoje à noite, ele tá lá, ele dormiu. ayaa ku sheegaya labada nin ee hortaagan howlaha qaranka ya waa ka qabta wajooda garka ma garatay inuu ka hor dhaqay ayaa ku sheegaya waxaad ka dhageysanaysaa ma jirto tooduna socon mayso tayada soconaysa sida aan u qorna ma ku dhaqan gelaysaa ma garatay qaabka sidaad ku shaqaysaa
waa meel aan wadoognahay markaa iska gura qaraabkaago sharciga wadankana ha burburin dadkiini xoolo dhaqatada ahaa gidaarkan ka soo wareego mid lagu haystaa baan ugu imanaya haye maxaa idin helay inaad iraadi aad baad u mahadsan tahay haye haddaanu caynkan moodaynana waanu iska joogi lahay inay mabaanaan soo safareen haye waddanka wax la kala iibsanayo dee sharciya baan ogeyn waan gartay iminka inaad ir waxa la yidhi waa kooto haye siiladii nin baa kooto ku haysta haye adhigii nin baa kooto ku haysta waayahay qiimaa loo gooyey waayahay inaadeer marka waxa weeye adhigayagii baa la kaxaystay wax lacagoo nala siiya haba yaraatee ma jiraan uma u diidaan oo miyaa waxay ku leeyihin gacanta keen miyaanu markaa ka maarmi mayne dee dambaadna haysay waa gacan qura waa gacan keliya kootaa waddankii baa lagu haystaa bal ninkaneega xaggaad niyo muraar dilacbanne iminka baleeg gooy iyo kabihii iyo shaarkii baa layga reebay niyow aanan waxba ogeyn waa masaariiftii aan meheradaa ka cunay iyo mjinti qaadahay ya cidaad u dacwooto ma garan cid alla cidaa wax weydiiye cidaan u dacwoodo toona garan maayo ciyaad u dacwoon kuwaad u dacwoon lad waa kuwa kootaa soo xidhee dee waa kuwa kootaa soo bacdayn haddaa maxay kale dee ilaahay baanu sugaynaa inaadeen bacadliyaa xasan ma garanaysa ha beerka baa ka sii qaado way ma garatay haye gaadhiga baradho he baradho baradho eemka dhaqaaqaya yes wuu raran yihi waan kugu ballamiyey way saarifna waan kuugu dhiibay way labadaa mijoodna dhexda ku sii cun way ma garatay way ilaahay baynu leenahay waynu ka bixiye orod boqorkii naabuurtiyo ilaaha baaqiya mooye bini aadam caynkan waynu ka bixi doonaa ilaahay ahay naga saare waayo aad iyo aad baad u mahadsan tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay